sida aan hore u tabinay dawladda imaaraadka carabta waxa lagu wareejiyay galka amniga ee Soomaaliya heshiis ay ka buuxaan qodobaan turxaan baxsanayn oo la saxay ansixiyana golaha wasiirada ee federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda la bilaabay dhaqangelintiisa iyadoo aan la horgeynin golaha shacabka waxana durbay imaaraadka carabtu ay iska diideen go'aanka kala duwan oo ka yimid hay'adaha garsoorka iyo dhinacyo kala duwan oo dacwooday waxaan eegayna lix waxyaabood oo la qaaday tan iyo heshiiskaasi intii la meel mariyay koow wax ka beddelka heshiiska waa la diiday kadib markii aan baahinay nuqulka heshiiska ee rasmiga ahaa waxaan helnay warqad ay qoreen xubno ka mid ah talayaasha xagga sharciga ee wasaaradda cadaaladda Soomaaliya taas oo ay ku dalbadeen faahfaahin dheeraad ah laga bixiyo arrimaha la xiriira isticmaalka marinada laga soo galayo Soomaaliya sida badda koromada diyaaradaha iyo dhulka oo heshiisku awood fasaxa u siinayo dawladda Imaaraadka Carabta xaaladda ciidamada ay tababarayaan dawladda Imaaraadka cidda maamulaysa sida amarka loo kala qaadanayo iyo waajibaadkooda cidda yeelanaysa labada qodob oo la dalbaday in faahfaahin laga helo lama bixin wax dheeraad ah oo faahfaahsan sidaas oo kalena nuqulka qoraalka aan helnay waxa ay khubarada wasaaraddu soo jeedeen in dib loo eego qodobada heshiiska gabi ahaantii gaar ahaana kuwa waaweyn ee taabanaya arrimaha muhiimka ah ra'iisul wasaare xamse iyo golihiisa wasiiradu waxba kama bedelin heshiiska la ansixiyay sida aanu ku aragnay nuqulka rasmiga ee la meel mariyay labo diyaarada gantaal la xambaara ayaa la geeyay Soomaaliya dawladda Imaaraadka Carabta oo ka faa'iideysanaysa waqtiga iyo fursadda ay ka heshay Soomaaliya ayaa Muqdisho geysay diyaaradaha aan duuliyaha ahayn ee drones loo yaqaano kuwaas oo shaqooda u tahay inay bartilmaameedsadaan aag kasta oo ay uga shakiyaan inay joogaan cid danahooda ka soo horjeeda ama loogu marmarsiyooda la dagaalka argagixisada December 2017kii haddii ciidanka Imaaraadka ka amar qaadanaya xilligaa joogay Muqdisho ay weerareen guriga Senator Cabdi Qaydiid iyagoo sheegay inay dabagal ku hayeen qof laga shakisan yahay markala ma jiraan wax u diiday inay qaadaan howlgallo lagu beegsanayo shaqsiyaadka ka soo horjeeda siyaasadooda kuwaas oo hadda loo adeegsan karo diyaarada wax basaasa howlgalkana fuliya mid ka mid ah goobaha hore ay u isticmaali jireen dawladda Mareykanka oo ku yaalla gudaha garoonka Aadan Cadde ayaa lagu wareejiyay oo ay hadda ku jiraan laba ka mid ah diyaaradaha iswada ee gantaalada xambaara oo ay leedahay Imaaraadka Carabta saddex Imaaraadka oo diiday amarka yimid hay'adaha garsoorka Soomaaliya maxkamadda gobolka Banaadir ayaa 6 bisha Febraayo ee la soo dhaafay amartay in la joojiyo dhisme xero ciidan oo laga dhiseeyo deegaanka Gubadley markii ay dadweynaha goobtaas lahaa cabasho u gudbiyeen laakiin saraakiilka amar qaadatay dawladda Imaaraadka Carabta ayaa iska diiday go'aanka maxkamadda waxaana xabsi loogu hanjabay qaar ka mid ah saraakiisha hay'adaha amniga gobolka Banaadir oo goobta tagay ila waradii xoogaal ayaa cadeeyay in qaar ka mid ah difaacayaasha ay qabsadeen muwaadiniinta u cabatay hay'adaha garsoorka loo hanjabay inay naftooda waayi doonaan loo sheegay haddii aysan dhulkaas iska dhaafin taas oo muujinaysa dhaqangalka in heshiiska Imaaraadka ee dhigayay in maxkamadaha dalka uusan qaban karin shaqaalahooda iyo howlgallada ay ka wadaan Soomaaliya afar ciidan ajaanib oo soo wajahan sida ay cadeynayaan ilo wareedyo dhanka ammaanka dawladda Imaaraadka Carabta waxa ay bilaabi doontaa maalmaha nagu soo wajahan sababdabulidda in ka badan 1200 oo askari oo ajaaniba kuwaasoo ay geenaysa saldhigyada ay ka furayaan gudaha Soomaaliya waxaana mas-uuliyadoodu ay noqonaysaa in howlgallo la qaadaan ciidanka ay tababartay dawladda Imaaraadka ee Soomaalida ah ciidanku waa calool shaqaysteyaal u kala dhashay dalal kala duwan oo Afrika waxaana horey loo geeyay dalal ay ka mid yihiin Yemen iyo Liibiya waxaa la keeni doonaa goobo kala duwan oo ka mid ah Muqdisho iyo waqooyiga Soomaaliya shan ciidamo 9 cisho tababar soo qaatay oo Soomaaliya oo la soo celinayo dawladda Imaaraadku waxaanu barnaamijkeenii hore ku sheegnay in heshiis la gashay dawladaha ay ka mid yihiin Ethiopia, Urdun, Uganda iyo Masar ciidankii ugu horeeyay oo ciidan Soomaaliyeed oo la qaaday November sanadkii hore ayaa hadda dib loogu soo celinayaa gudaha Soomaaliya kuwaas oo tababar ku soo qaatay dalka Uganda 9-kii cisho ee la soo dhaafay sidaas oo kale cutubyo ka mid ah ciidanka oo 2500 oo tir ahaan gaaraysa laguna tababaray Ethiopia ayaa dib loo soo celin doonaa iyadoo 8-9-kii maalmood ee la soo dhaafay tababar kala duwan la siiyay taas oo Imaaraadka waxay u adeegsan doonaan Soomaaliya lix madaxweyne xasan oo qarsoodi ku tagay Imaaraadka inkasta oo madaxweynaha Soomaaliya uu qarsoodi ku tagay Imaaraadka Carabta haddana waxaa la aaminsan yahay in safarkiisa uu la xiriiray kasoo howlaha caafimaad inay la xiriirto dhaqaale raadin dawladda Soomaaliya ay Imaaraadka ka doonayso maadaama heshiiska la meel mariyay sida ay la wareediyo muhiima sheegayaan dawladda federaalku ma helin dhaqaalihii ay ka sugeysay dawladda Imaaraadka Carabta todobo ugu dambeyn
إماراتكو waxa ay bilaabeen hadda u yeeritaanka madaxda dowlad goboleedyada gaar ahaan kuwa koonfurta iyo bartamaha oo ay dadaal badan gelinayaan sidii ay aragtidooda uga dhaadhicin lahaayeen loogana ansixin lahaa in la furo xeerar military oo laga sameeyo deegaanada galmudug iyo hirshabeelle taas oo qayb ka noqonaysa hawlgalka Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya oo ay doonayaan dhamaan inay kula wareegaan Kismaayo Boosaaso Muqdisho Dhuusamareeb iyo Jowhar ayaa waxyaabaha ugu waaweyn hadda Imaaraadku ay diirada saarayaan si saldhigooda ciidan ay ugu hirgeliyaan kuwaas oo loo qaybin doono ciidamada dhawaan la soo culinayo moogtahay maanta ba inaad ka maaratid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Amerika baysi waxa uu ka haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store ka iyo Play Store ka